assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh idlahaantiinba meel walba oo dunida daafa aad ka joogtaan halkani waa sr t v oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada jigjiga daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenni wax ka baro doctor kaago hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan isla sr t v barnaamijkeena ayaan aaraaba kusoo qaadanaa kula falaqaynaa haddu mawduucyadan ugu talagalnay in bulshada wacyigelinta doorka caafimaadka ay ku leeyihiin aanu dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka ugu marti qaadno si ay bulshada uga wacyigeliyaan hadba mawduucyada ugu muhiimsan ee aanu rabno inaan bulshadeena aanu ka wacyigelino isla markaas dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka aanu ku marti qaadno barnaamijkan si ay markaasi tabashooyinka iyo talooyinka ugu habboon madashan u mariyaan bulshadana ay u soo weydiiyaan hadba mawduucyada ugu muhiimsan ee aanu markaasi barnaamijkeena ku marti qaadno isla barnaamijkeenana waxaa caawa marti ku aado eebeedmo igala qayb qaadan doona waa doctor cumar jaamac cumar oo inta badana ka howlgala hospitalka sheekh xasan yeebare barnaamijyada wacyigelintana nagala qayb qaato doctor marka hore kusoo dhawey sr t v waana kaga micilina waqtiga qiimaha badan aydna horta waan dhowahayna wariyac miftaax aad baad umahadsantihiin waana diyaar baanahay dhowan aad umahadsan tahay doctor cumar jaamac cumar ayaa barnaamijkan aad eebeedmo ila falaqeyn doona caawa barnaamijkeena waxaa ku saabsanaan doonaa ama ku eegi doonaa daryeelka dadka waaweyn ee la siiyo sideeba u ugu baahan yihiin bulshadeennu dadka da-da ah xilliyada ay xanuunada la darsaan kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee caafimaadkooda sidii loo tacaali lahaa maxay u baahan yihiin talooyinka ugu habboon ee la siinayo dadka da-da waaweyn ee daryeelada gaarka ah u baahan afka qaladna loo yaqaano palliative care ayaanu barnaamijkeenan ku falanqayn doonaa caawa hadduu eebeedmo adeegyada kale ee markaasi la siina dadka daryeelada dadka waaweyn ama kuwa guriga sidii qaabkii loogu daryeeli lahaa iyo kuwa hospitaalada dadka da-da ee sooritaan xanuunada kala duwan ee markaasi la soo darsaa waqtiyada ay dadku da-da taagan yihiin ayaanu barnaamijkeena marti ku falaqayn doonaa hadduu eebeedmo isla barnaamijkeenan hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegtay amase ay ku xustay in dadka waaweyn ee dadka daryeelka u baahan sanad walba sanad kasta dadka lagu qiyaaso 40 million ay u baahan yihiin daryeel caafimaad 78% ka mid ah dadku waxay ku nool yihiin dalalka dhaqaalahoodu hooseeya kuwa meelaha dhexdhexaadka sida ay hay-adda caafimaadka adduunku ay qabto dunida oo dhan oo keliya qiyaastii 14 dadka ku u baahan daryeelka caafimaad waxay hadda helayaan daryeeladan kala duwan ee markaasi la siinayo sida hay-adda caafimaadka adduunka ay ku xusiiso isla barnaamijkeenan aanu ku falanqeyno caawa ee daryeelka dadka waaweyn waxa uu ka dhigan yahay baahida caalamiga ah ee loo qabo daryeelka caafimaad ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ay ku qiyaastay inuu sii kordhi doono iyadoo ay ugu wacan tahay agabyada kala duwan ee dadaalka kala duwan ee markaasi la siinayo sidoo kalena dadka u baahan ee daryeelkan guurida waxyaabaha la soo darasay xilliyada waxaa ka mid a dadka culayskooda uu sii kordhiyo iyo dadka gabowga ah kuwaasoo ay sababaan cudurada faafa iyo kuwa aan faafin waa sida hay-adda caafimaadka adduunku ay ku xustay daryeelkan palliative-ka loo yaqaano ama daryeelka dadka waaweyn ee gaarka wuxuu ku lug leeyahay adeegyada kala duwan oo ay bixiyaan dad badan oo xirfadayaal ah oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta kala duwan ee markaasi ka hogasha goobaha muhiimka u ah ee daryeelo lagu daryeelo xarumaha caafimaadka sida dhakhaatiirta kalkaaliyaasha caafimaadka iyo shaqaalaha taageera iyo shaqaalaha caafimaadka kuwa iyagoo markaasi ka howlgale ee dadaalada kala duwan ee markaa dadkan kor loogu qaadayo dhanka jimicsiga dadka xirfadaha ulada ahaato iyo kuwa kale taageerada kale ee bukaanada iyo qoysaskooda siya ayaa lagu xusay in barnaamijkani uu muhiim u yahay in dadka waaweyn ee dadka da-da ah lagu daryeelo waa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa xusaysa in baahi badan ay u jirto ama loo qabo daryeelka dadka waaweyn xilliyada gabowga ama xilliyada culayska ay la soo darsaan haddaba deegaankeennu dadkeenada-da iyo dadka culaysada kala duwan la soo darsa xanuuno saameyn intee leeg ayay ku keeni karaan gabowga iyo welibana culayska waqtiyada uu jiro maxay uga dhigan tahay talooyinka ugu habboon ee loo marin karo bulshadeenna maxaa la gudboon waqtiyada culaysada kala duwan la soo darsaan ama gabowga uu jiro maxaa looga baahan yahay ayaanu barnaamijkeena ku falanqayn doona hadduu eebeedmo doctor cumar jaamac ayaan markaa xigeen kusoo wicin doonaa si uu markaasi bal isagu inoola wadaago waxyaabaha cilmiga iyo aqoonta durursan ee markaasi u leeyahay barnaamijkeenan daryeelka caafimaadka ee dadka da-da ah waqtiyada ay gabowga yihiin ama culaysada kala duwan la soo darsaan la siiyo doctor mar labaad kusoo dhawow waxaan jeclanahay bal inaad noo sharaxdo marka aynu leenahay palliative care ama daryeelka caafimaad ee dadka waaweyn la siiyo
بسم الله الرحمن الرحيم أرتا وري عبد الفتاح سيف عم بلغ هذا الشيء المستين هذا قبل دم ييبه وانتن وانتن رجع ليا وسير بالبلارن مرك أمر كوبات إن بلشت أروح عن ربنا إن أنا أكلا إفتي منه بابا إيري أو كلا أو أفك قرار لقوله باليتيف كير عند هوم كير مرك باليتيف كير أرتا نور ماي كير مرك هذا إنه أما تريال ونقوم كرا دمان وحكستو عفما وحكستو حمد صنايو وحكستو لغة بتوع تريال لكن تريال كان باليتيف كوك قدوني هاي ونوع سبيشالا ونوع أي سمين كران أما يبحين كران training ama mataqana trainingada kala duwan waliba special oo sidaad hore u sheegtay dhaqaatiir iyo nurse iyo dad kale oo caynkaas ay bixiyaan weeyaan ka palliative care barada mid kale ka palliative ka bisu wax lagu sameeyaa hospital okay ee hospital gudiisu ma lagu sameeyaa oo meel ka noqdo oo ha marka hospital ku qayb loo sameeyaa lagu tala galay ba jirta marka hospitalada hospitalada su'aalaha oo kale adisaba iyo caalamka hospitalada caadiga ee waaweyn ay waxay leeyihiin qayb dhan oo dadka noocaas ah dadka waaweyn ee xanuunada xanuunada waaweyn gaar ahaan xanuunada tusaalahaan oo kale aan ka kacal ahayn sida AIDS oo kale maxaan ku aanu communicable disease afqalaad ku leh dhiigkaarka macaanka wadna xanuunka iyo kansarka ku leh kuwana loogu talagalay dadkaas weyn marka adduunyada kale waxaa jira inta badan dadku nooca markay noqdaan maadaama qofku shaqadii waxa leeyahay familygu ay ku mashquulsan yihiin ma hayn karaan saas daraaddeed hospitalka la geeyaa meel lagu daweeyaa jira marka taa waxa la dhahaa palliative care baa la dhahaa أما وطريقة كده تكو وينون حنونا ذا لا تعالي حنونا ذا عن بوكسيم غاما دو ذا الحين واحد قالوا شو تيجي ذم إريك لو كير دون كاس ولا ده هوم كير تنا واحد وين قف كي مركب صار اللي يسود الوايو تكي كوري كله كده ويني ويان مركب بالي تف كير كني واحد ويان مت آدي آت لو بعين يا ويان كده يعني هاني يطلع هم با تطلع كنو ملا إيك شيران وشيران لكن ده يعني كنا إلا هاد كم هير كني بالي تف كير ها برام مشكلة ها ustaleen umale maxay caqabad doortaa ee caqabad waxay tahay wili horto markii hore dadku salaaba inagu yaraaba waxyaalaha ka muhiimsan palliative care sida emergency oo kale ayaba ilaa hadda hooseeya oo waxaan wax ka dhintaa kulkii waxyaalihii kale muhiimka ah ee dhan hospitalada u baahnaayeen marka la qabto in inta ka badina de kuwana lagu soo xigsiyo su'aalaha waxa lagu taasay ee saaro sheegtay hay'adda caafimaadka adduunku boqolkii milyan ba in hal milyan ama si kale hadaan u dhigno wax lagu calculate garayaa population ka wadankaas u leeyahay population ka wadankaas one percent oo kamid wax u baahiyeen hadii jeer palliative care salaam wadankeena 100 million baa lagu qasaa ama 100 million oo yaraan 1 million iyo bad qof ayaa wax u baahiyeen daryeel ay gaaso marka waa dadka waaweyn ee kansarka iyo xanuunka dhiigkaarka haya marka dad badan baa jira oo la tacaalaya xanuunkan oo ama xaafada jooga ama meel hospital la jooga marka inaan ka siino information ama qaabkii ay dawladda dhaqmi lahayeen ayaa jira hadda ka hor kiisas badan baan soo maray inta badan kiisasku waxay sameynayaan halkan qofka lagu baaraya waxa loo oranayaa halkan waxa laga qaban karaa arisaba loo diri arisaba loo soo xaqiijinaya walow inkastoo loo soo xaqiijiyo qofka inuu xan kansar yahay inuu dawladda hadda qofkii ma fariisanay oo waayo wuxuu raadinayaa meel uu waxa dawo u helo marka inaad dadkii aad direction ama aad GSC sidoo tiradid qofkani qaabku lagu daweyn lahaa ama family qof kale atina ma xanuunsanayo family wadan bal xanuunsanaya marka waa taasan rabay inaan caawo si fiican u sii guda galno okay doctor waa runta inta badana dadka gabowga iyo dadka ama xanuunada kala duwan ee culayska uu la soo dirso kale ayaa si gaar ah ugu baahan barnaamijkan bal inay qiyaas dadkeena waa dad aad generation keenay soo kaamada soo koraya waa dad da'yar hospitalka hospitalkii ugu weynaa referralka joogta michran ama si mal leeyahay meelo dadkan lagu qaabili karo oo lagu daryeelo qorsha ahaan ma idin ku jirtaa diibse ma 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 hal karaa hadii laba nooc kala jira wali maan diyaarinayn meeshi loo sameeyay laakin qorshaha ku jirtaa abuu mustaqbalka dhow in la sameeyo suurtagal laakin waxa jira meelo lagu la socdo dadka xanuunada dhiigkaarka macaanka wadna xanuunka meelo lagu la socdo marka kuwan eeg la la soconaya waxa dhici karta marka qaar kood inay soo dhacaan oo ay dul chief noqdaan marka kuwa dul chiefka inta badan wali umaanan diyaarin booski soo bixiraa go'd laakin waan rajaynaa in mustaqbalka ay hagaagto taas sameeyna marka daryeelkan markii aan leenahay caawimaad ee dadkan daada lagu caawinayo ma mid aynu u qaadan karnaa qofku marka uu nacminihii xanuunada soo ritaan ama qofkan de laga samro ayaa la keenaa miyaa loo jeedaa miyaa daryeel roocan u baahan yahay miyaa dadka meel horta laba nooc noqon kara mid wuxuu noqon kara mid uu xanuunka soo ritay
oo tusaalaan oo kale isagoo xarunka soo ritay oon guriga lagu daweyn karayn oo qofkii wuxuu u baahanayaa daweyn infection baa ku dhici kara in daweyn IV uu ka qaato u baahanaya in oxygen buu u baahanaya waxyaalaha inta badan xaafadda laguma siin karayo marka qofkii tusaalaan qof macaan buu lahaan jiray dhiigkar buu lahaan jiray wadna xanuun buu lahaan jiray kansar buu lahaan jiray ka soo qaad dadkaasaa imanaya hospitaalka marka dadka noocaasi markay u baahdaan in ay hospitaal la seexiyo meelo loogu talagalay oo weliba daca waxay u baahan yihiin meelo in la seexiyo oo meelihii loogu talagay la geliyo halkaa lagu daryeelo marka uu daweyinkiisii wixiisa dhan uu fiicnaadana guriga loo diro gurigana wixii loogu qabanayo dhan xaafadii loo sheego oo waynaga nidi home care baa jira home careki wuxuu kaga duwan yahay kan kale faamiligaa daweynaya marka dadkii faamiligay qaabkay u daweyn lahaayeen qofkan inta saacadood kol waxa loo baahan yahay qofku waxyaala badan baa dhici kara kow de qofka kaadidaa ka socon karta oo kaadiduna xajin karayn inuu qofkii kaateter loo geliyo isagoo guriga jooga ama xafaayad loo xidho waxaa dhici karta qofkii isma rogrogi karayo su-aalaan oo kale wuxuu u baahan yahay dad gara fadhiya oo rogroga marka labadii saacadoodba ama saddexii saacadba inta badan labadii saacadba in walba dhinaca loo rogo ayaa la rabaa oo dadka faamiliga inta la toonbaro siday u rogi lahaayeen haddii kale haddii qofkii caynkaas ahaa ee rujiifka ahaa maanta o dhan waan ognahay dadkeenu bulshadeen wax badan bay qabtaan si fiicanna way sameeyaan boqolaal qofba qofku u yimaada oo adeegaya laakiin inta badan dadkeenu waxay sameeyaan dad badan baa ku yimaan qofkii xanuunsanaya sariirta la seexin waa la gara fadhiya madona maanta o dhan inta badan lama rogrogo ama si saxa oo sidii dee scientific proof ah oo sidii caafimaadku leeyahay lama waday laga marayo waxaa laga yaaba maardambe oo hadduu qofku hadli karayo u oranaya in rooga markaasaa la rogaya laakiin normaali waxaa fiican in labadii saacadoodba kol dhinac loo seexiyo kol dhinaca bidix loo seexiyo kol dhabar loo seexiyo kol dhabarka laga erfaraysto la soo toosiyo qaababkaas si loo daali taasina waxaa loo sameynayaa waxa weeyaan qofku markuu normaali markaan iga caadigana markaan dhinac u seexanno waa dareemaysaa markaa xanuun danayti ada isrogaya laakiin qofkii isma rogi kara dubkeenani ma xamili karee markaa dhiiggii baa ka joogsanaya qaybtaas necros waxyaa ku dhacaya kolka dambe dhaawac baa soo gaaraysa dhaawac markuu halkaa soo gaaro infection baa halkaa ka galay infection markuu halkaa soo galay xaaladu waa sii xumaanaysaa taasi laftigeedu xaafadda dhaqaale ahaan iyo way werwer badan iyo waxyaalaa dhibaato badan bay soo gaarsiya si taa looga hortago ayaa loo sameeya taas mid ka mida waa mid dhibaatooyinka mid ka mida weyan balkoon dhator xanuunada ay la kulmaan dadka da-dihii waqtiyada gebowga ay ku jiraan xanuun badan may la kulmi karaan waxaa ka mid a xanuunkan asaasa qada baa laftigooda qofkii inuu asaasa qaa dhici karto waxba kala gelin waa weydiiyo kumaanahay hebel baa tahay waa mid ka mid a wuxuu kulmi karaa xanuunadan kaleo dee infectionkiina isaga iskaba daaba qofkii awood male immunitygiisa jirka difaaci jirkiisa daciifa taas daraaddeed dura yar ma qaadi karo weliba xilligan aan ku jirna waa xilli corona dadka waaweyn oo caynkaasa ina dadkeenu kale ku buuqaan ma fiicna waxaa dhici karta qofba xanuunsanaya dadkeenu dhaqan waxaan uleenahay dhaqan wanaagsan weyn in la buuqdo qofkii way fiican tahay laakiin kolba xaaladdu sida ay tahay in loo socdo way qurux badan tahay marka infectionkii baa uu si fudud ku qaadi kara xitaa hadaa durigin caadiga isagu madul qaadan karayo marka ta kaleeto depression qofkii maskaxiyan ahaan qolka laga tago wuxuu dareemayaa bain wax la dhaho socially marka bainkii baa wuxuu noqon karaa noocyo fara badan qofkii ama physicala bain wax lagaa buu dareemi karaa oo halkan meel jirkiiga waxaa xanuuni ama social bain wax lagaa baa jira oo tusaalaan oo kale dadkan kuu imanaya ee soo buuqanaya hadday dad ku iman waayaan qofkaas socially bain buu dareemaya ama psychological bain buu dareemaya haddii kale spiritual bain marka bainin eega tusaalan qofka xanuunku inagu hal xanuun buu noo yahay laakiin xanuunku ku fara badan yahay xanuun qofku dareemayo noocyo fara badan weyaan mid wuxuu la xidhaa xagga tusaalaan oo kale dhaqaalaha hadduu qofku dhaqaale un haysan waxyaala bain buu dareemayaa haddii uu jidhku xanuunayo bain buu dareemayaa si social support hadduuna qofku haysano dadkiisa ayna caawinayn ama dhibaata ay jirto bain buu dareemayaa marka psychologically ahaan maskaxiyan bain buu dareemayaa spiritual xitaa xagga diiniyan oo kale qofkii haddii aan xagga diinta laga wacyigelin oo waxyaala badan la siino diintii kula jir qur-aankii iyo xadiiskii inta la dhegeysiyo uun kolba iimaankiisa kor loo qaadin hadduu intaa helin bain buu dareemaya marka qofkan xanuuno fara badan oo isku tegay ayuu dareemaya marka haddii aan dhinacii dhaqaalaha kasoo qofkii caawino xaggii faamiliga aan caawino xaggii mataqaanaa socialiga caawino dhaqaalihii ka caawino xogaa wuxuu dareemaya qofkii moraalkiisa kor ukacaya depressionkii iyo muulkii maskaxiyan uu hoos isla hadalkii uu gudihiisa isla hadlayay ayaa waxaa dhacaysa inuu kor usoo kaco taas waa mid xanuunada uu dareemaan baa ka mid a waxyaalo kale oo waxaa jira inta badan la dhaho symptomatic treatment tusaalahaan oo kale qof kansar labaa ku imanaya qof kansarka xanuunkani xanuun waxaa jira xilli aanu dawalahayn baa jira tusaale ahaan qofkii 60-70 sano wey kimoterabi iyo radiation iyo waxyaalaha lagu daweeyaa jira kuwii waxba xilligaa inuu qabanayn baa jira kansarkii wixii jirka oo dhan buu kuda faafay
marka xilligan waxa sameeyeen waxa muhiim waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay qofkii in qolba aduu eega madaxanuun kaado madaxanuun baabiye uu siiyo bayn haduu meel kaado xanuun baabiye la siiyo haduu rogidu baado in la rogo psychologicalkii aan ka hadlayna markii dhowe haduu baado in qofkii kolba niyadda loo dhejiyo waxaan waxay ilaah keenay inay tahay sidaan saartay in laan gaab tegin inaan loo arag inay waxaan xanuunka ku yimid qofkan inkaar ay ku keentay oo kale oo wax dee sida uu ilaahay si kale ugu itixaamayo laakiin xanuunu qornaa uu yahay oo ilaahay dee isagoona adduunkan iman loo sii qoray ay tahay unbay tahay ujeedadan uga hadlayna toobigan waayo dad badan ayaa jira oo la xanuunsanaya xanuunada caynkan oo kala hadday doonaan HIV ha noqdaan hadday doonaan kansar ha noqdaan hadday kale xanuunadan kale sida wadna xanuunka dhiigkarka macaanka dhammaan xanuunadan kale crohnitis dad badan la xanuunsan marka dadkaas waxay u baahan yihiin caawimaad dhinacyo badan taabas waayo dad badanoo waxaa jira dee fisikaalkooda qurux badan dharkay xidhan yihiin qurux badan yihiin laakiin gudaha koolal ayaa jira oo u baahan had iyo jeer in qalbigooda la dhaladhayo oo ereyo fiican lagu dhaho moraalkooda loo dhiso qofkaas unbaa dareemi karaya marka inaan qaybtaan bulshadana ka wacigelino dadka dad kale nool ama faamiliga qof qofa qaranaya inuu had iyo jeer moraalka u dhiso wuxuu ku caawin karo qolba ku caawiyo ujeedadan ka hadlayna waa taas way aad masa dhatr si fiican baad u sharxay dhibaatooyinka daryeel ay la kulmi karaan dadka da-dii maxay tahay horta waxyaalo badan bay la kulmi karaan matalo kale ega kuwa fuud ba haddaan ka soo qaadano daweynagan ii qofkii waa hortu qof dhuljaal weyan qofkii dhuljaalkaana wax badan baa ku dhici kara waa inaan sheegnay xanuunadiiba ay infectionki baa ku dhici kara kuwaasaa ku dhici kara kolalka qaarkood qofkii iska fadhiya waxaad dareemaysaa wuxuu naqaskaa ku dhegaya isagoo iska fadhiya naqaskii ku dhegaya waxaa dhici kartaa calool istaag bu yeelan karaa waxaa qofkii ku dhici karta hurdala-aan baa ku dhici karta waxaa qofkii ku dhici kartaa mataqaanaa shuban buu iska yeelan karaa hunqaac u yeelan karaa waxaan markaa inay xaafaddu ay naxaan oo yacyacaan xilligaa looma baahna laakiin kow waxa weeyaan waxyaalayaa dee guriga loogu qaban karo qofkan maxay tahay bilmatal qof haddii imika tusaalahaan oo kale naqas ku degan yahay waxaa lagu leeyahay qofkan naqaskaa ku dhegan laakiin kun qof baa dul taagan marka kow waxa weyaan dadkeenu inay fahmaan waayo waxaan qaadanaa oxygen weyaan oxygentan waa fresh air hawadan uga baahnay meel ciriidii marka lagu noqdo haddii jeer adiga caafimaadka qaba way kugu mataqaanaa way kugu adkaanaysaa marka waxa weyaan in kow qofkii dadkan laga kala yareeyo buuqa badan oo farcroniskan dadkan kusoo badan laga kala yareeyo talabaad intaa qaadiyo waxyaalahaas loo furo la eega markaa bilmetal qofkaasi hadduu markaa xaaladiisu ay siximayso waa in meel caafimaad loola horto qof kale waxaa dhici kartaa cuntooyinkii la siinayo kale shuban iyo waxu yeelan karaa qofkii isagoo guriga jooga marka waxa waa in cuntooyinka la siinaya la fiiriyo cuntooyinka bilmetal dad baa waxay sameeyaan qofkii aad xanuunsan ayaa kolba cuntada lagu qasmi caab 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 saa in la sameeya maaha waxa weyan kolba intuu qaadan karo uun la siiyo laakiin loo yaryareeyo la yareeyo oo marar badan frequencyda un loo badiyo oo halkii inagu dadka caadiga laba jeer saddex jeer ay ka qaadan jireen ilaa toban jeer dhowr iyo toban jeer kolba in yaroo noqon aduu kolba laba kabasho ama saddex kabasho u qaadan kara intaas la sameeyo haddii lagu qasbo waxyaalaha keenaysa inuu qofkii shuban badan iyo waxyaalahaas uu yeesho dhici karta calool istaag baa qofkii ku dhici karta iyada lafteeda waa in qofkii laga duwiyo marka had iyo jeer qaybta cuntooyinka iyo weliba cuntooyinka la siinayo oo loo fiirsado cuntooyin nafaqa leh oo tusaalaan xanuunada la dagaalama cunto nafaqala loo baahan yahay cuntooyinka nafaqada waxaa laysku shiida inta badan cuntooyin brotein kuwaas oo caanihii iyo kuntii iyo sonkor iyo caanaha intaasaa laysku shiido iyo muus ayaa laga sameeyaa kuwaasaa markaa yaa la siinaya anagu mumbay fiirinka baa nahnaa tusaalaan dadka hospitaalka jiifo dadka aadka uliita o waayo qofkii maadaama uu cunto fiican qaadanaya jirkiisii baa isdhimaya saas dhimaya waxaa loo baahan yahay cunto fiican oo isku dheeli tiran la siiyo cuntada dheeli tiran waxaa laga sameynaya markaa muus oo dhowr xabaa saddex miro oo kuna waxaa laga sameeya koob caanaa iyo yaro sokola intana mashiinkeed lagu qasi taasaa markaa uyan cuntaas waa cunto ugu fiican ee dadka noocaas la siiyo wey waana la samayn karaa innaga ukuntii waan haysanaa caanina waan haysanaa muuskiina waan haysanaa sokortiina waan haysanaa mashiinaduna xaafad kasta way yaalaan haddayn xaafadka kuxigta yaalaan marka meel laka karinaya mise meel lama karinayo koob caanaa soo iibsadaysaa saddex miro ukunaad ku daraysaa oo karkarsan iyo laba milo muusa iyo yaro sonkora intaan baa isku qasaysaa halkaas ma odag u dhigaysaa ma islaanta xanuunsanaysa deetana waad yar kabasiinaysaa qolba intay qaadan karto waa la shiidaya ha waa laisku wada daraya saddexdooda deetana mashiinkeena yara ayaan ku shiidan jirnay khudaarta inbaad ku shiidi inteeda ayaa laisku dhammaystiraa waa cuntada ugu fiicana dadka noocaasa la siiyo weeye dadka daadaa ee weliba waayo haddii kale sida loo dhowrayo ayuu qofku wuxuu noqonayaa laf iyo harag isu saaran ayuu noqonaya inta badanna cunto waxay siinayaan bris iyo basto halkaasa ka odhanaya haddii kale hilib iyo maraq bay ku odhanayaan kuwana hilib iyo maraq de qofku ma qaadi karo hadduu qaadi karo u yar cuni karo waa xanta way fiican tahay laakiin midda kale dad aanu dhaqaaluhu saamaxayn baa jira oo nasho kasta heli karan inay loo sameeyo tan waa la samayn karaa ma adka mana qaadina ma siha iska fududtahay
وكوست بدلنا كم كعيب حلقة يلا إنه الجهدي كمان تقول حق بدل كعجب بحيو إن الحبيب يروح كوير عاري المسوي بيسو إنه كوست لاجي كعجب حلقة يلا يلا بركة مهمة أن حقوق أسر نوع حتى تضبطن بحجرة وحالة أن تعالية تضبطن واحد جرة وحافظها يلا تضبطن واحد جرة ده حنود قابلهم ما رأي قرنا بركة قف كي كلا تيم حنوصني إلا فهم اللي جبر له حنوصني حرودي بعدي سر بركة تذكر إنه يفتح المهمة هو قلب قاب كاي ويره بنتها ووجبنا وصار دمانتين هذا صار دكتور بمر كنا لنا هاي دريال كجوري على وصي يدك كهوا أباهن على سين كلا ماذا مر كنا لنا هاي بليش يا مر كادرنا وكلا بليتيف بليتيف إن شاء الله أن يكادرنا وكلا دك كهوا أباهن على سين مر كو دك كهوا أباهن أرتا وارد الغيبات لكن دك كهوا مهم سوى حوين دك كهوا حنا كورونا ديسيس كلا ده قبا كو دك كهوا أيريس كلا قبا دك كانسر كقبا كانسر كيو ملايين كانسر كانسر كا تذكر حنودن معان كي ديكر كي وقنا حنون كي بير حنون كي كوياشا مارت كي حنون كي تذكر قا انت هوي انت كوب هذا قوم يمس ما كواس رول راي رول شيف كا انت بدن كواسوي تذكر ساتري لكن اوبا هن نورمالي مركي غوري يو كي غوري غو مركا نورمالي كي غوري يو كي استال حكو يدوين استال كا نيرس يا دكتور يو تد لوجو تلاقي او تيم كله دوينا تيو كله دوين يا تري لكن قوانين لكن ده حافظ أنت بدن كم صورة جلسة هناي ساس دعه لكن حافظ هو حمي يمونه أنا لوقف مثلا قف أما هالقف قربين تيجي وقتها أي ده أي سامي ساسان بكره حلاه هو مين سنة سامي أنا وقف كي هناي كور هيان كو حالة دي سي دي هذه جرلا فديان دينا وانك شيء إنه بوسيش نا change محل روك قرب دينا إن له وقف كي إن دينا أنت لا قرب لقى سو أنت أنا فكان لسيو إن لقوا بدين أنت دي أو قرب إن يلا سيو إن كاردي يو حيالي سحردي كل بحفاية دي يو حيالي لو بدرو كاردي وقال كاتي تربى لقيلين كاردي وحداونا هيسن بالكي أما حفاية وقال الله سنين إن وحيالي كلو انتو يمكن أدول قادن كرواية بالغيابة ونقاعينو كان على استاق بالغيابة وردلاي نقول على الغيابة وحيالي هتقابك أولاد تعالي أنه وكل با يدو وقنا حالتا من متى نقف كن دوين كلا دوين بقادن يا بالغيابة وردلاي أنت دوين كيني وين لاغو وكل كالا سيكوي فردو كيني حلو استاذ قال كدوين كم قاضني وحلا جابين قاضي بقاوين أرتكو ترى دكتور وين هلا ومهم أو أي تهدي أو بحفام وين أي دكتور كحدمان أو يقف كان ماشي لقى صوب باري ما هتوطن بري في دام الدولة هذه كل بحال ديسة وشيء كان وقف على القفص كحدان وكل بواح كور بحيان حال ديسة ومهم لكن حافظوا حكوا سمين يارون وقف أنو بحنين أكسجين وقف أنو بحنين إن أنتبايات كما دوين كي أي في جل جسنا وقف أنو بحنين ولو مرك قارك وتصين كره لكن إنه ما أود كرنا هم أكسجين وكله بالمثل ترك قارك صلنا مرك يستان كه متدرب بعضان أكسجين تقطان وكله أكسجين بحافظ الله وسمية لكن ودني ذي نواس كعبك تو كل يستان كه ولا بأكسجين مرك إن دكتور واحد شردت كهدي لذا أقل كان لقدر يالو ترك قارك وضحه وفهم يعني إن دوين كي وطين تبدانا توقف كما يهيب قف معان قبوا وكله أما حان ذي كلام له إن كرونيكا لقاها هدي وبعدين إن ده وبعده وكله وحلا جاي فرمسيجي تكلم فرمسيجي على تكسيجي. وسؤال هذا في عن وسؤال هذا في عن نورمال قف كان لنا هاي هوم كير وكدوية قف كان قاله نورمال ده قرط لقنا يسكير دكان لنا وسامينه مثلا قف حنوسان يو بعدين إن دكتور لكيو والله صوب بارو أيوة حلا سامين إن فرمسيجي لك فرمسيجي ده علم وما له حنونا ذا. يو دوون بيبيان وحلاقة حدا كدوون بيبيني إنه هاي نين فرمسيتيو فرمسيتين وحكو لكن قف سيتكان كلو يبيني إنه على جاها قالنا هذا كواسي لكن وحول النورمالي تتكني ويكدوين تتكاسي تتكان واتت ليقاني وأريد حن الله وأريد استعلا سومري ومدو لسه تعالي ويا وهذا مركي واستعلك يوحي وحول الله قبل هرواي هو كده مبلغ الله هيدا قريس كقات وقولي هو كهر كراي واحد قبل كتان أو قبل القف في سقو نول أو حتى أنا من واحد لقمة سمين كرايو مركا واحد ويل إن وحي لقى وأستالك على قف في متدد تقولي شو على قف أستالك حافظيني كدة شو على قف قف في ندي وعلى قف شقوين يحلا بني ليلين ويسور تقول يقول نقوم يدي متدد ركاس كلا حتى نقصي هيا أستال وضد كوي أنت كان إلى ما حتى كلا إسك عادي أو دورنا يدوين وحد دوين كقاضي ودوين لي قانا وين قف كان ونختارون بوسون قري كرا نختارون بنا ب سين كرا ودوين كاسة ساو ساو قادو لان كرا لكن ما هدوه ويسكسو قادن كرا لما نسين كرا قف قاعين كاسنا لما نسين كرا لكن وحميه ما تد واحد جرين تبعنا تد كين واحد كبقان وصلت كتان كيدو دان أما حكولنا يبقى حنو كحنو دختر ما هوا
وصح عنو دكتور ما نقوم كرا لكن ما حميه ما إن قف كرت على صوت شيء كرا يلا صوت بارو حنون كيس على صوت حقيقي مرك حنون كل أوجاد الحقيقي بعد مرك دوي سرور الفادي دوي كسرنا ده حنون كسرنا دوي ليه لعبة هاي نور شيء دكتور إن حنون كان حاولنا ده هي سد سديبة مرك لو دوين كرا ده كان حاولنا نوعنا كلا سديبة لو دوين كرا مرك قاب كي لو وهرت نورمالي وحبا دوين عادي ماله وطريقة وإن وإن quality of life improvement لو سامي quality of life وقف كانوا سدوا إنه لهم لير هجاتيو لير صحون لكن وحنو نظني أنقذنا وحنو نظن دوا ده هاي نورمال دوا عادي أو كيورا بل وقف كل دوا بيو ماله لكن وهم هاي والعاونة يا قف العاونة ها هو اللي تبي واحد لقيت تبيني يا حنون كي هاي أو للرفادي بمثل قف هبينا طبعا عباضي أو سيحلا أو قيلي يا وإن لا أقول هذا أما لا سمعي قف كاس قاب كفسيحنا أو حنون كي هاي حنون بابي لا كسيو أو لا كجرايا هردلا أنت هاي سو هبن كاستو هردلا أنت لا سيف لا سيدو كفسيحنا لها ونو حنون كي وجراء وندى ونكدو وبنو حنون كي هايو أما كان صار كي أما حنون لا ذيك لا هي عيان يعني حتى أنا لكن قاب وكنا هذا مقرن ساي وتا نلاشن عادي هوس كلاير هايستو إن لا سو قاب لا سمعي وين دكتور سيدي انتوين لو سين كرا اما هدي قفكا اي عاليستا كودعو اما اما علادوين كلاو كدوان باي الى سودا سان قفكا اكزاكتلي قاو اسوالاتو فيعان وريا عبتاحات ارتع انتوين كيوان هوران فشان او قوا لادو همم باي فيلينغي وحلا لاو وحلا سكوتا دايو ميه ماجرا وعانيه يو كنتي يو محان كلا داي sankorti iyo muuski kuwan la isku taray kuwaas ugu miimsan waxa dhici karta in qofkii qaadan kari waayo cuntay qofkii waxa dhici karta inuu qaadan kari waayo marka maxaa la sameynaya in qofkii jal buu baahanyahay haddana cuntadiina ma ba qaadan karayo u jal go'ay marka kow waxa weyn horta kolka laba siyaabo labadaba la sameyn kara in xarif la caafimaadka la hadlo tuumbo halka sanka laga geliyo calosha lagu dhaadhiciyo tuumba laga gelinayo sanka laga gelinayo halus sala u dhaadhinaya in youtube ala dhaha taas aan marka kolba in yar xaafadana waa loo cayimi cuntadii aan sheegnay la diyaariyay ee mumbai feeling ahay muuskiga caanihi iyo ukuntiga koobnayd ayaa kolba xogaa in loo xadiday ayaa la sayd ama ase hadii aan taabay awoodinba sharaabida kala duwan iyo caanihi in caadiga iyo kuwaas ya kolba in yar la sayd qaabkaas waa qaab loo siiyo qaab kale oo loo yar siin karaana way jirtaa tusaalaan oo kale dad baa jira kansar baa ku dhacaya cunuhu xidhaya cunuhu dhuntii cunuhi wax ka galaya ma jiro xitaa tuunbadan aan kuu sheegay inay halkan aan sanka gelinay maba geli karaysa totally tuun kansarku intuu koray ayuu meeshii cuntadu mareysa o dhan ba gu xiday totally marka waxa ma geli karaan marka dhowr nooc baa dadkaa loo duwayn karaa in tuunba halkan caloosha laga daloliya toos ba caloosha tuunba loogu dhex ridaa xaggaro dhintan iska daya halkan toosa kastalotma halkaasaa caloosha laga siinya tuunbadas marka halkaasaa laga siin qaab kale oo kalena way jirtaa oo oo fruurii iyo waxyaalahaas oo kolka loo baahdo kaanuuraa lagu yar xidhi deetana markaa halkana laga siinaa filimbooyinki iyo waxyaalahu yar baado xaggaasaa markaa kolba kuwana waa laga bedelay inay muddo ku sii raadaan lama rabo refection bay qaadayaan haddii kale kolba markaa waqti markuu yar joogo waa in qofkii halkaa ma garanaysa ay laga siiyo wey markaa qaababkaasa cuntada loo siiya markaa markii cunto la siiyay wax dhici karta inuu qofkii ama shuban badan keeno ama calooystaaga labada mid keeno haduu shuban badan keeno waxay ka dhigan tahay waxa laga yaabaa in cuntadan uu tu qaadin waayo marka cuntada in lagu badiyaa dhici karta ama waxyaalahan la siinayo inay kala duwan yihiin baa dhici karta oo ay waxyaalaha caloosha u qaadi karta iyo waxyaalahana qaadi karin macdamahan ku jira inay balance ahayn baa dhici karta marka waa intaa la saxo qaabkaa la saxo maxay tahay tusaalooyinka qaarkood ee daryeelka bukaanku u baahan yahay oo la odhan karaa tusaalooyinka nooca nooca haduu sameeyo bukaanku way ku haboon tahay ama qofka da-da waayeelka sidan oo kale kow waxaa ka mid a horta qofkii waa inaan soo sheegnay bain baa u baahan in laga daweyo qofkii xanuun buu dareemaya qofka xanuun waa calaamadaha ugu muhiimsan ee dadkan ay dareemaan weyaan talabaad depression oo tusaalaha muudkiisi iyo qaabka u fikriyay iyo maskaxdiisi iyo wixii o dhan baa isku dhex daadanaysa oo kuyaasha u baahan marka xanuunkii aan kuu sheegaynay waa markii aan ka hadlaynay in qofkii xanuunkii laga daweyo xanuunkan la isteedgareeyo la baaro ma qofkan ma xanuunku xanuunsanaya wax fisikaalikiisaba fisikaal oo jirkiisaba ma wax psychological maskaxda gudaheedaba xagga maskaxda la xidhaa ma wax spiritual ma social ba waa kuwana weyaan waxaa kale oo jirta deyo kuwan depressionkii baa ku dhacay qofkii maadaama una qofka shaqaysan karayn una soo socon karayn waxyaala maskaxiyan wuxuu dareemayaa hoos isku isagiiba hoos buu isku dhimayaaba qofkan qof aan dan laga lahayn oo kale inuu dareemo oo kale waxyaalahaasa ka mid ah
dr in badan baan ka soo sheekeynay daryeelka kala duwan ee guud ahaan la siinayo dadka da-da waqtiyada ay ku sugan yihiin. Waxaa jira dr dad culayskoodu uu noqday intii loogu talagalay in ka badan, haddana da-da saameynta nololeed ee dadkaasi iyo daryeelka u baahan yihiin gaarka maxay tahay? Horta culaysku siisa caadigaba wax wanaagsan maaha in aan iska yarayno sonkorta oo wax aad u fiican ama qofku overweight una sii noqon. Waxa lagu kaalkuleet garayaa jira normali, marka qofka level baa la dhahayaa uu dhaafay levelkii saxda ah. Marka dadka burburan ee aadka u sii faadka ma fiicna. Marka kuwa ayaga waxaan kula talinayaa inay exercise sameeyaan, takalata ay cuntooyinka cunayaan ay iska fiiriyaan oo ayna waxyaalaha aniga inagu badanaa cuntaan cunno waa cuntaan sonkor una. Bariis, baasto, macaroni waa sonkor, shaah waa sonkor, sharaab waa sonkor. Waxaan kuwa markaa inuu ka guuro qofkaas aan kula talinayn, uu guuro cunto dhaqameed. Dhaqameed gero shuro bari digir iyo caalihiin kuwaas ugu fiican, kuwaas ayaa ka fiican. Ha kuwan inta badan qofku markuu overweight sii noqdo sonkor badan aunba kusii kordhinayaan, deetana miisaankiisa maas. Marka waxyaalaha lagu yaray miisaanka waxa exercise baa kamid ah, in qofkii jimicsi uu sameeyo, un cuntooyinka uu iska kala yareeyo, walow jirkiisa u baahan yahay oo kolba xajmigaagu intuu leeyahay ama burnidaadu seelasha jirkaagu ku jira waxay sameynayaan baahi. Marka golka qaarkood qofku inuu la dagaalamo isagoo gaajoosan, inuu iska yare, inuuna aad u dhergin maalmaal rag badan haddaad qaadid kolba dee baahida way sii kordhi, way sii kordhi. Dr markaad eegto dunida caalamka waxaa u badan dadka da-da u badan, iyo markaad aad eegto Africa iyo dadka Africa dadka da-da yar baa ku badan. Marka gaar ahaan deegaankeena markaad eegto, bal sideeba mashruucan ama programkan barnaamijkan uga hirgeli karaa deegaankeena? Warkeena leenahay palliative care-ka leenahay, qaarkeeba uga hirgeli karaa waa oo dadkeena da-da ah ee xanuunada coronaga ee suuritaan loogu sameyn lahaa qaab. Horta waa runta abtaxo wasbaalad fiican weyn deegaankeena. Horta Africa markaad eegid populationka dadka yar baa badan, dadka da-da yar leh ayaa ku badan. Hasaata iyadoo sidaa tahay, haddana dad badan ayaa jira oo xanuunka la tacaalaya. Bilmatal deegaankeena haddaan iga eegno kale ma yara, inta haddiiga lasoo ururiyo dadka u baahan alagaana boqolaal ku noqdaan, inay noqdaan badan boqolaal ku. Dadka xanuunada macaanka iyo dhiigkarkii baas iyagu tiraba bare, haa iyagu haddayna half of that daldigaayn ma yara, dad badan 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 oo aan weliba inta iska horaysa intaan iska horayn baa ka badan. Eme macaan leh ama dhiigkar leh ee miyiga ku nool oo xilliga uu soo dhaca uun loogaanayo, tusaale ahaan dadka ayga stroke maxaa la dhahay failiga kale kusoo dhufanayo kale, iyo dadka si appropriately aan loogu sheegin xanuunkaha. Bimetal bareefatada inta badan iska baara dadkiin intay u badan yihiin, bareefatadaasina marka iska baaraan gabadh yaroo waxaa laga yaabaa dadkan kale ayaa joogta ama wiil kale oo noocaasa. Marka qofkan marka loo sheegayo si fiican looguma sheego, isagoo dhiikar leh isagoo macaan leh ayaa waxa laga yaabaa inaan si fiican loogu sheego oo una fahminba oo laga dhaadhicin. Xitaa dawadii isagoo loo qoray waa dhiikarba, haddii xitaa loo sheego qaabka dawooyinka uu qaadanaya si fudud baa loo qaaday, sama si fudud buu qaadanaya. Waxaa lagu leeyay dhiikar baa kuhaya dawadan qaada bil qaada lagu leeyahay, bishii uu qaata, bishii marka dhamaatay dib dambe uma soo noqonayo. Dhiikarkii waa maskaxda xil dambe ku weynaanaya, saaridu siriyas uu noqonaya, uu dhacaya goor dambe baa la keenaya isagoo kooma isaga ku jira unbaa mustaqbalka lagu keenay. Dib baa u wareysan qofkan ma la baadhay, haa laba sano saddex sano kahor waan baadhnay dhiikar baa lagu sheegay, halkaasaan ka baadhnay bil buu qaata baa bil dawadii qaatay bas xilligaas ugu dambeysay. Marka dadka in director waxaan ku wacyigelinayaa xitaa dadka jooga ee dadka waaweyn ee isbaara xanuunadooda, inay horta kow ay taxaddar dheeraad ay sameeyaan, inay inkiraarna maaha xanuunka. Tusaale ahaan oo kale qofkii dawadii markuu yar qaato fiicnaado waxay ku odhanayaan bas har xanuunku dhakhtarku waa iska yiriuni xanuunkaasi imahaynba. Takalato dad badan waxaa jira markuu qofka xitaa isagoo loo soo sheegay markuu bulshada soo dhexgalo, bulshada laftigeedu dhakhaatiir badan oo bulshada ka dhexe oo aan titalka unaysan ayaa ka dhex buuxdo dawada intaanka lagaga sheegaa laguna oo aniga waa la isoo qoroona berigii waxaanan sameeyey waxaanan sameeyey deetaan xamilku iga tegey waa kaa tegi karaa xanuunku hadduu ilaah kaa kaxeeyo. Laakiin waxaa muhiima inaad dib intaas ku jeegelaysid xaaladaada aanad fudaysan ayaa muhiim. Dadkeena marka way fudaysadaan xanuunadaas, marka isagoo xitaa lagu soo sheegay xanuunkii tusaale ahaan oo kale kansar baa lagu sheegay iska fudaysan waxyaala fudud ma xiliyo. Marka waxaan wax laga qaban karayo xiliyaan wax laga qaban kari ma jirto. Kansarku tusaale ahaan oo kale xiliyo istiiji waxa leeyahay heerar lifala kala duwan bu leeyahay. Lifalada hore waxa laga yaabaa in wax laga qabto marka sababoo kale marka la geliyo dawooyinkii kimoterabi dawooyin la siiyo ama sun radiation wax la dhaho kale lagu dawiyaa dhici kara. Mararka qaar ku qalitaan marar lagu dawiyaa baa jirta. Laakiin marka dhiigan ka hadlayna inta badan waxa weeyaan marka waxaasoo dhan ma dhaafo
oo lagu soo ilwaayo dawayn laga soo ilwaayo raadish laga ilwaayo qalitaal una noqonayn oo jirka intuu galay meel kasta maskaxda iyo tini cilib u kooda gaaday kuwa weyn kuwanag aada uga hadlayna laakiin kuwa kalena oo ku baraarujinayna in had iyo jeer dee wixii daba socdaan oo sisa hadduuna xitaa qofku ku qanacsanayn haddii soonaan xanuun ugu sheego qof dhaa xanuunkaas ogaya hadduuna qofku aaminin xanuunkaas waxa qurux badan meeshii laga baaray meel kale isku baaro soo xaqiijiy soonaan jigjiga dhowr klinik ama dhowr barefad ama dhowr hospitaalku soo maray xanuun baa lagu sheegay wuu aamini waaye inuu xanuunkaas ahay waxa qurux badan inuu iskaaba tago jigjiga dablaba tago herar tago cadhisaba tago isa soo baaro isu ogaado deetana kolka loo sheego de xanuunka ilaahay baa keenay inuu aamino deetana uu u dhaqaaqo wadadii isku daweyn lahaa iyo maxaa xala u raadi una odhanin adar waxaan maha ma jiro waxaan ma jiro inuu dhaha mafaa waayo dhibaatadani waxaan ka hadlaynaa xaw gooddhow zoro zoro isaguma kusoo noqonaysaa dhibaatadii isaga kole kusoo noqonta kabacdi faamilkiisi baa yaa dhibaata kusoo noqonta faamilka meel kusoo noqotona bulshadii waayo bulshadu waa faamiliyo isku tegay doctor talooyinkaad isleedahay way ku haboon yihiin haddii lacala barnaamijkan laga hirgelin lahaa hospitaaladeenna siba dadkaasi da-da loo uruuriyo ee loogu daryeeli lahaa mustaqbalka oo gasha u noqon lahayd xukuma ahaan iyo shacab ahaanba iyo dadka kale iyaguna markaasi xawanada kale qaba ee guriga iyo hospitaalkaba la rabo in lagu daryeelo bal talooyinkaas leeda waa muhiim ood caawa siin lahayd bulshada madaama nuuceynaha mid wacyigelin ku saabsan barnaamij ahaa program runtii fiican oo dadkan da-da lagu daryeelo yahay marka qaabkeedaas leeda wa hergeli karaa qaabkeedsa talooyinka hadda waad ku habooyihin bulshada waad la wadaagi kartaa horta wariixaad waa su-aal aad u fiican laba su-aalood baan markaa siinay laba talo talo horta waxaan siinaa dhammaan cidda bahda caafimaadka gaar ahaan siyooyada hospitaalada haysta ayaan la hadlaynaa waayo iyaga ayaa ka mas-uulaa caafimaadka waayo wasiir uu nin la dhaha maaha nin kastoo hospitaal haysta ama hospitaal loo maamulkaa isaga ayay u tahay inuu hospitaalkiisan horumarkiisa iyo daalkiisa ka shaqeeyo marka hospitaalada waaweyn ee deegaan ku jira waxaan u sheegaynaa horta in ay toobidan inuu muhiim yahay in palliative care la sameeyo oo qeybta caynkaasa in la furo oo lagu daryeelo oo dadkuna ay kusoo hagaagaan laguna baaro wixii tali iyo wacyigelin lagu siiyo horta taa iyaga qeybtaasaan kala hadlaynaa dadka kale la hadlaynaa waa bulshada bulshada dadkeena waaweyn inta badan dadkooda ay jiifaan guryaha saaraan xanuunadan qaba waxaa ku horta muhiima dadkii waxaa jira dad badan oo xanuunkan og iyo qaaran ogeyn waxaa ku muhiima in horta xanuunka la ogaadaa muhiim ciddii ogwaa sideeda ciddaan ogeyn in xanuunka inta meel lasoo baaro ama hospitaal ku deegaanka ha noqdo ama kuwa dalkaba ha noqde in la baaro qofkii la xaqiijiyo marka la xaqiijiyo kabacdi haddii wixii loo qaban karayo ee dhakhaatiirtu ay u sheegaan ee talaa inay talada qaataan ayaa muhiima kolka loo sheego talada kolkii la dhaho bes hospitaal waxba lagama qaban karayo haddii ay xaafada u qaataan xaafada markay geystaan siyaabihan soo sheegayna waa inay qofka ula tacaalaan waa inay qofkii aanu noqonin qof ay u arkayaan qof dhibaato oo dhibaato kusa waayo haddii aad waalidka sanu daryeeli weydo beritol mid adig ku haysata weyaan marka qofkii in kiliinkiisii laga shaqeeyo si fiican loo kiliin gareeyo waayo xanuunba ma ka dhacaya kiliin la-aantii psychological maskixiyan qofkii in moraalka loo dhiso cuntooyinkii in magaran cuntooyin fiican la siiyo maxaan ku dhahaa rogrogitaankii qofka in laga shaqeeyo saxaradii iyo kaadidii qofkii saacadihi laga bedelay iyo waxyaabihi laga bedelay katetarkii bilmetal xilligii laga bedelay su-aalaan oo kale lix masbuuc oo kale ama bil iyo laba toddobaad marku jiro katetarku waa in kolba xirfadla caafimaad inta loo yeero laga bedelo haddii una kaas ku jirin oo xafaayadii waxaa tahay kaadidi laftigeedu qofku way skinka way gubtaa dubkan hadduu qofku markuu maadaama qof iska warhan yahay kolku isku gaajo baashi xafaayad way gubtaa marka kiriimyo loo mariyaa jira waa in kuwaal qofkii waa in tusaalaan oo kale hadduu habeenkii seexan waayo dawooyin baa jira maskaxdan la siinaya oo kuwa seexinaya waa in qofkii fisiotherapy la sameeyo oo qofkii maadaama dhaqdhaqaasi qiiru iska yaryahay la duugo oo qurba xaafadu intii duugi kara duugitaankaasi faa-iido badan buu yeelayaa oo waxyaala xanuunadii qofku qaaday ee dhiiggii fadhiisanayay waxyaalaas dhinaca way ka caawinaysaa dhinaca labaad waxay ka caawinaysaa qofka inuu relax noqdo maskaxiyan maskaxiyan fiil wax fiican u dareemo fisikaaligiisi uu fiicnaado uu seexdo waxyaala badan buu ka caawinaya marka talooyinka noocaas ayaan kula talin lahayn bulshadeenna aad wansantaa doctor waqtiga qiimaha badan eead noo hortay annaga iyo bulshada eed nala wadaagaysa mashruucan ama barnaamijkan daryeelka gaarka ah ee la siiyo dadka markay da-da yihiin waad ku maadsan tahay doctor kaas wuxuu ahaa doctor cumar jaama cumar oo barnaamijkeenan marti ku ahaa caawa oo inagala qeyb qaadanayay islamarkaasna wacyigelin iyo talooyin ku habboon madashan u marinayay
barnaamijka waxaan aalaaba naga qayb qaata masuuliyiinta kala duwan ee suubsaarka sheekh xasan yabare ugu horeeyay rasuul abdullahi iyo rasuul abdulqani oo iyagu inta badan barnaamijkan kaalin muhiim ka qaata oo ku maasiinay dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka ay ka howlgala dhammaan hospitaalada ee gaar ahaan hospitaalka sheekh xasan yabare oo inta badan barnaamijkan qayb wax ka qaata waan uga mahadcelinaa dhammaantood sida qiimaha badan ay bulshadooda ugu ajiibaan inay wacyigeliyaan barnaamijkeenan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo cabdifataaxada dhanka kaamarada waxaa isu keen hagayay waa asad yaasin oo habeentii cabdikariin intaan barnaamijkan mid labada ku kulmi doono hadduu eebeedmo aynu daryeelno ama waalidiinteena kala duwan ee markaas ay soo ritaan xanuunada kala duwan ee da-da markay ku sugan yihiin daryeelka goonida ee dhakhtarku maanta talooyinka ku haboon meesha inaga siinayay aynu ku dhaqanno si aynu u badbaadinno ama aynu u daryeelno bulshadeena qaybta ka midka ah ee da-da barnaamijkan intaan midnaba kulmi doono hadduu eebeedmo waxaan ku dhaafaynaa nabadahaada meel walba joogtaan midnimo iyo wadajir ayaan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noli kulanti.